فدرال كه سومالي محمد عبد الله فرماچو انو خلخل گلينيو نبد مامول گوبليددا جارهان قاتاي حيسد كه تاگن مگالدا كسمايو يا سيدو كلي مامول كه بودلان سيدو كلي مدحوينو وها او شيگاي ان سوماليلان اي لا سوت خطرتا امني در اي او سوماليلان او سومليگيا فرماچو كومانتا وا نبد الهي مهدي سنه كان سبب روب بدن بو اها نبض بدن وادقية هاي صد سنين سوبل عدمر سيد إيراد مرق إيداد كادي عدو إذا واقع ذكت هاي ورور مقبط عد إلهي بو إبن آدم وحيان كرام وحيان قاد كرا عدو إذا نوب مانتا ورور كما قبط ويوتشل بريقسا قده هيدا نوو استعاش هاي قده هيدا نوو هدل مديسان ديمقراط ديا تلوذاق له لكن dadka qaarkii murankeena markay arkaanaysan hadan waa meel xun Soomaaliland hal ceeb ay leedahay oo aanay af Soomaali dadka ku hadla ay kaga duwantay markay TV-da ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad haysan oo miir qabin inay hadlayaan laakiin marka la eego wax qabadkeena inta Soomaali dadka inaga ugu wanaagsan iskaashana wax wada cunna kala caroonin tala midaysan la murankeenu ha xumaado iyo hadalkeena marka magaalaha muqdal gaar ka ayay dalka maanta dad badan baa wax ka dareerada calanka hadda wax baas ka sheega horta dawladda waxaan u sameysanay ee caalamku dawladaha u sameystay ee dawladda looga maarmi waayay waa inay mashaakilka xalido mashaakilka inay xalisaa dawladda loo sameystay gabigeedaba oo looga maarmi waayay oo siyaasad loo yiri oo xisbi loo furtay oo baarlamaan loo sameeyay oo madaxweyne loo sameeyay oo wasiir loo sameystay caalamku dhan ka baysana dal waliba maalin kasta waxa jira mashaakil la xalinayo dalka iska dhaaf inteenaas guriyeen ku soo toosnay qoys caruur aabo hooyo walaal qoyska laftisa aroon buu ka jiraa hooyadii inteeda ugu yaro maxad quraacdu la dahday baa isku laayaa buu ka dhacaa dalka oo dhan marka mar walba wax jirta mashkaad la xalinayaan way ilaahay baa saadu ku abuuray sharci iyo khayrkaas ka rabsocdo marka waa in aan la diidin hadii aad maqasho halka hawl baa laga hayaa qof qalloocan baa jira koox qalloocan baa jiri karta cid baa sharciga jabinaysa mid baa shar wada dawladda u xirsaaran waxay qabato waxa kale dawladdu u xirsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo oo dhaqaale loo doono oo caafimaad loo doono oo tacliin loo doono si ay u yaraato dhibaatadu marka dawladda fadhuma yaalla 24 saacadood ee maalin walba waxay ku fogaantahay hawsha marka soo dhawaado geeskan afriga maanta aan ku noolahay bal amurta ilaahay caalamka oo dhan baa isku yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya dawladii waaweynaa Mareykan China Ruush Turki Iran waxaan ku leeyahay Saudi ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tubay geeska afka ku soo jeeda imika uur maaha waa wariyadiyaa lihiin markii isticmaalku dalka boobay meeshii loogu soo horreeyay ee adduunka hor isku hordhiyay geeska afka kun baahay waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inuu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan badaacas waxa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimeedu tahay oo Yurub iyo kala socota bariga Eeshiya marka dal kasta ilaa Mareykan ilaa China way saameysaa meesha aan deganahay noloshooda iyo dhaqaalooda waxa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen ugu yimaadeen laba qodob oo kale geeska Afrika oo badiisa iyo barrigiisaba inta geeska Afrika isku dhaxdo barwaaqo badan laga dhaawraayo haday tahay macdan haday tahay shidaal haday tahay bad oo dawlad wara xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaale waliba ay doonayso inay wax ka hesho farsamo ka saakeentay waxa kaloo muhiim u ah adduunka maanta waxa soo diyaarada ah iyo waxa soo maraakiiba iyo waxa soo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado waayo in aliya inta la sheego xag jir ama laga baqo ama colada ka jiraana geeska Afrika ka jira nasiib darro iyadoo intaas oo barwaaqada waxay noqotay geeska Afrika boqolkii sare u dambeeyay meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen maanta hareereen bal yama waxa ka dhacay waxay goysataa 300 km waxaan ahayn 200 km bal Soomaaliya ayaa waxa ka dhacay waa jarkeen waa soo furanahay dhibaato inta la ka socota mar walba cid kasta si kasta ku dhacday waxa ka ogan xasarad
مركا قولا ولي واحد سلاح حسرت ده ذلا سكايلاري لولن كا عالم جا إمرأة دولة حكوت شو رجع سك أفريقيا أو فرابضن أو دمانتو تاجدرن وارن بدل حوج ما أنت أدوها يكورش سان الحين وحكنا ولان كرا أو ك نورش المستقبل سكارن إحدى بالان كرا عيدا إسكوت شاتا مدايسن قرن أساسي موجودة حاس على هي أدون كرا إسلاس على حال كودنتي سكا بار هاي كبيحها قف في دولة دي إسكوت شاتا ثلاثة مدايسة خلاف كذا خاصنا يا رئيس كذا جودنا سمايسا أيها كذا بارا كرا أبد كودنا مستقبل ويكرتا سنة أساس على هل بيجا سومارينا هل كيف تشوفته إلهي مهدي وحن قبا إلى المال آدي آدوا عنك تشوفه ما هي ذات كمتشائم كا رجلا حر إيرا وحياة وحاصر معه وفير شهر إيره نور شبوتي سوماليا إثيوبيا أنت هو الاعتراف سي أنت هو التاجرة أنت هو بانك أدوك وحكام هذا أنت هو ولا قرب تاجي سومالا صد سر إلهي موي إذا ما اعترف سنا إذا وحوم أقرأ ورب عدل حوق ولا طيالة بين هذا ترى بفضل الله وحمدي إلهي يوم دي صوام ذا يسم يتشي جنا أي أن كنت هاجر نور بصل كجنا وحرك عليه سومالي أنقار سوق هذا لبده ولد بين وهاين لحكيم دبي أي كنت تبني دمادي استري متبقى أركيا دورة قاضي وحجارة ولستي صد سنة ولا اعترافه سنة كود دبي مريكان كوا قوله بقولي أفرت المليون بوسي إسكندر في شمعة قروه كده حيسة إسكندر في تركيا وعفماد يد اسمه يو والدو يعيدا ورسو عيد كوير رساي سلا إتاي هذانا مانتا بره ديك وحاصلوا يدلو جريء وانت عصو قروه حيسة تا وسوا بلو تاجر مانتا كيس ما يقدر الباكس الله حمر دجال باكس الله oo dawladda farmaajo labadii madaxweynaha ku xigay maamul boo xidha waad arkay salka la isla maraya iyo qarax ka taagan dhuso marreed dagaal baa ka socda putland baa dhuso wata maanta la qirxiyay waxaana wadaa dawladda farmaajo ee waxa soo taageeray la siiyay ayaa fidmada soo dhawada oo markay intaas oo dhar ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxa soo taabar koobo ku soo taabaray soo ku soo diyaar garoobisa Soomaaliland oo soo diyaarta culadeed oo ay ku soo maqantaa Soomaaliladna waa ku gaar hadalka madaxweynaha biixii uu ku duray madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo beegay xilli xildhibaan hore oo ka tirsanaa dawladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyay madaxweynaha Farmaajo inuu qayb ka yahay xaaladda xasilooni darrada ka jirta deegaanka kamid ah dhulka Soomaalida